ololaha nadaafadeed ee saaka ayaa ahaa mid aanay u kala hadhin dhammaanba bulshada ku dhaqan gobolka daadmadheed isla markaana ay hormuud ka ahaayeen wasaaradaha waxbarashada deegaanka caafimaadka iyo weliba shaqaalaha hay'adda Save the Children waxaa kale oo iyaguna qayb ka ahaa ololaha maamulka gobolka qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay iyo weliba dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay tilmaameen inay isniin kasta qaadi doonaan ololaha nadaafadda isla markaana ka dhigi doonaan mid joogta ah iyagoo dadweynahana ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan ololaha lagu nadiifinayo goobaha qashinku yaallo maanta halkan waxaan ku soo baxnay olola nadaafadeed oo ah in nadaafaddii magaalada aad muddo xashiishkii dhan walba inuu ka soo galay magaalada taasoo ay keentay in wacyi ahaan dad ahaan laga tashado oo laysaga yimaado sida xashiishkaasiga doonaynaa inaanu xagga xashiishka iyo caafimaadkaba aanu aad iyo aad isku daryeelnay degmada maantana waa maalintii ugu horreysay waxaan uga digayaa dhammaan dadka ku dhaqan gobolka daadmadheed ee xumaynaya deegaanka ee dhigayaa xashiishka meelaha aan munaasibka ahayn inay ka daayaan bismi illahi raxmaan raxiim maanta oo isniina bisha 12aadna ay saddex tahay waxaanu bilownay ololihii nadaafadda ee gobolka daadmadheed waxaanu kudaafadihii iyo xashiishkii oo magaalada buuxdhaafiyey si aanu uga nadiifin lahayn ayaanu maanta bilownay waanan wadeenaa isniin kasta haddii eebba yidhaahdo waxaan aada ugu mahadcelinayaa ardayda aragwaafi gruubka tababarka ay siisay hay-adda Save the Children ee maskaxdooda ku soo maxatay in arrintan oo kale lagu baxo bismi illaahi raxmaan raxiim annaga waxaana xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee jiray muddada saddexda casha muddada yare gaabanay saddexda casha waxaanu ballan ku qaadnay markii hore inaanu degmadayada u shaqayn doono si hagar la-aana oonu la ballan qaadnay inaanu nadaafadda ka shaqayn doono iyo waxyaabo kaloo fara badan maanta waxaynu kuwa ka dhignay aanu ka bilownay nadaafaddii cabdicakin oo muuse oo xildhibaanadii cusbaa usoo baxay golaha deegaanka oo weyne oo runtii baahi weyn ka muuqatay marka horena u istaagay inay ka shaqeeyaan danta guudii degmada oo weyne runtii maanta waxay farxadaa ololahan ballaadhan lagu qabtay magaala madaxda gobolka daadmadheed oo weyne waa xildhibaanada waxaan leeyahay kuwii hore ee wadanka joogay amase ka shaqaynayay beryahan iyo beryahan shaqa ay qabteen maynu arag waxaan leeyahay inagu inay naantii oo kale noqonin inaynu ka kordhinno hawshan aynu maanta wadno geesta kale hay-adda Save the Children ayaa maanta tababar muddo saddex sha ah socday usoo gebagabaysay 20 xubnood oo ka kala socday 10 tuulo oo ka tirsan gobolka daadmadheed islamarkaana loo tababarayay mashruuc lagu magacaabo DRR ama dhimista khatarta iyo masiibooyinka islamarkaana ay bixiso hay-adda Save the Children International waxaana halkaasi hadal looga jeediyey xubnihii tababarkan qaadanayay cabdi ducaale cali oo ka mid ah saraakiisha hay-adda Save the Children wadasaab ku-xigeenka gobolka daadmadheed faarax cabdulaahi xasan isu duwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo weliba deegaanka iyo horumarinta reer miyiga waxaana dhammaanba mas-uuliyiintani iftiimiyeen mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada iyagoo xubnahan tababarku soo gabagabeen oo ku booriyey inay waxyaabaha ay barteen uga faa'iideeyaan deegaanadii ay ka kala yimaadeen muuse salebaan maxamed telefishinka qaranka somalilan magaalada oodweyn